صوت وداي بلا هانتين با مركلي مال ولبا جوكتان با قضو بضاد وراركنا كما غلي دونتان وحا كمدا حالت دا قبل كادا ويدر ديغان كاسو مالي دا يا مربا مركا كدن بيسا كاسي درايسا يدو قبل كاسي كسو عريا دولان ادو بلالنو كيمنا يا قبل كا ارميا قبل كادا ويا وحا كدل عي قاجا يا معرول اد او بلالنا يدو سيدو كلي ولاد دا قبل كاسي اي سي عسلاتي حقاقا ارمضنا اسكو دي يا قدهان gobol kaasi inay kaga faa'iideystaan gaajada iyo macluusha iyo amni la'aanta ka jirta gobol kaasi iyadoo dawladda deegaanka Soomaalida ay gobol kaasi u daabulayso ciidamo aad u tira badan oo lagu xoojinayo dagaalka xoogan ee kula jira maleeshiyaadka gobolka duulaanka oromada ay ku doonayso guud ahaan gobol kaasi inay gacanta ku dhigto iyadoo colaadda guud ee gobol kaasi ay galaysa maalmihii ugu khatarta badnaa dawladda deegaanka Soomaaliduna ay wajahayso siyaasad culus oo kaga imanaysa maamulka oromiya oo guud ahaan ba doonaya inuu gobol kaasi iyo deegaanada iska guud ahaan ba gacanta ku dhiga halkaan ay ka dhacayaa iska hormaadiyaad u balaaray oo dhaxay Soomaalida iyo oromada oo dagaal faraha nagaga gubtay oo ku dhaxmaraya saacadaha la soo dhaafay xuduudda gobolka Daawaye dal deegaanka Soomaalida deegaanka Canfarta ayaa diyaarinaya duulaankii abid ugu cusla oo ka dhanaa dal deegaanka Soomaalida oo gobolka City dal deegaanka Soomaalida oo dhawaan ka dhacay dagaal aad u khasaare badan oo u dhaxay Soomaalida iyo Canfarta ee markala Canfartu diyaarinaya duulaankii abid ugu cusla iyadoo deegaanadaasi guud ahaan ba laga dareemayo dharaaqyada military ee sida weyn uga soconaya maleeshiyaadka Canfarta oo dhawaan ku jabay dagaal culus oo ka dhacay gobolkaasi ayaa markala isku dayayay soo qaadaan duulaan aad u ballaaran oo guud ahaan ba ay ku qabsanayaan deegaanadii laga saaray iyadoo ciidamada deegaanka Soomaalida iyadoo ay si weyn u buux dhaafiyeen furmaha hore ee dagaalka xugaga Canfarta ayaa dhawaan lagu jabiyay dagaalka ka dhacay furmaha hore ee galbeedka City ee dal deegaanka Soomaalida iyadoo lagu sheegay halkaasi Canfarta inay kaga dhimatay ugu yaraan 800 askari oo ciidamada gaarka ee deegaanka Canfarta iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka deegaanka Canfarta hase yeeshee xugaga Canfarta ayaa wali wada duulaanaad u balanay ku doonayaan guud ahaan ba inay kula wareegaan galbeedka City ee dal deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga caasimadda dal deegaanka Soomaalida ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka soconaya iyadoo dawladda deegaanka Soomaalida ay wacad ku martay inay talaabo culus ka qaadi doonto maamulka Soomaaliland oo xuduud dheer la leh dawladda deegaanka Soomaalida dhawaan ayay markay maamulka Soomaaliland ay ku eedeeyeen dawladda deegaanka Soomaalida inay ciidamadoodu ay ka garab dagaalamayaan ciidamada iska caabinta SSC ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood iyo guud ahaan ba gobolka Sool ee lagu doonayo guud ahaan ba inay maamulka Soomaaliland lagaga hoos baxo dawladda Soomaaliland ayaa dhawaan sheegtay in ciidamada dawladda deegaanka Soomaalida ay soo gaareen magaalada Laascaanood ama qayb liba xalay ka qaadanayaan dagaalada culus ee ka soconaya magaalada Laascaanood ayaa arintaasi dhawaan dawladda deegaanka Soomaalida gabi ahaan ba gaashaanka u daruurtay hase yeeshee dawladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay inay qaadi doonto tallaabo ayna mahdin doonin maamulka Soomaaliland iyadoo la garanayo dawladda deegaanka Soomaalida jawaabaha ay ka bixin doonto hase yeeshee kulamo xasaasi ayaa ka soconaya magaalada Jigjiga ee caasimadda dawladda deegaanka Soomaalida magaalada Makale ee caasimadda gobolka Tigray ayaa ka soconayaan kulamo u dhaxeeya xogaga TPLF oo soo gal dhaxgalay khilaafkii abid ugu cusla iyadoo laga baqay magaalada Makale inay ka qarxaan dagaal aad u culus oo u dhaxeeya xogaga hubaysan ee TPLF ciidamada TPLF ayaa gabi ahaanba la kala saftay siyaasiyiinta sida ugu weyn isku haya maamulka gobolkaasi iyo guud ahaanba sidii dawladda Itoobiya heshiis qaran loola geli lahaa iyadoo golaha dhexe iyo guddiga fulinta ee dawladda Tigray ay kulamo xasaasi ah uga soconayaan magaalada Makale hase yeeshee dawladda Itoobiya iyo midowga Afrika ayaa ugu baaqay xogaga TPLF inay marlan halkaasi dagaal ka dhicin ay xogaguna isxakameeyaan iyadoo dawladda Itoobiya ay sheegtay inay xogaga Tigray ay mar kale abaabulayaan duulaan culus oo ka dhanaa dawladda Itoobiya ama guud ahaan ba ay ku ekeeyaan fariisimaha waaweyn ee ciidamada militariga ee Itoobiya ay ku leeyihiin gobolka Tigray iyadoo magaalada Makale ay ku sugan yihiin saraakiil sarsare oo dawladda federaalka ee Itoobiya gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalada oo culus u dhaxaya ciidamada dawladda Itoobiya iyo dagaalyahanada oo walaalafay xoreynta shacabka Oromiya jamhaadda oo walaalafay ayaa sheegtay inay fariisimaha waaweyn ee militariga ee Itoobiya uu ku lahaa gobolkaasi inay weeraro culus ku qaadeen halkaan ay saarad militari ku qabsadeen ay ka jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan dawladda federaalka ee Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa dhawaan sheegay jamhaadda oo walaalafay inay gabi ahaanba soo afjari doonaan ayna diyaariyeen kumanaan ciidamo oo dhawaan laga hawlgelin doona gobolka Oromiya oo weerara cir iyo dhul ah qaadi doona si ay gabi ahaanba u soo jaraan soo afjaraan jamhaadda oo walaalafay oo dagaal culus muddo dheer kula jirta dawladda Itoobiya gobolka Oromiya ayaa wajahaya colaad aad u ballaaran oo marba marka ka dambeysa kaasi daraya iyadoo jamhaadda oo walaalafay isku ballaarisay deegaanada aad u ballaaran
dagaalka u dhaxay oolal fiye ciidamada dawladda Ethiopia ayaa marba marka ka dambaysay si xuslaanaya iyadoo khasaare baan soo gaaray bulshada deegaanka Oromiya. Qodobadaas iyo qodob kale oo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10ka bisha 3aad 2023. Haddaynu ugu galno wararkeenna oo faahfaahsan, gobolka Dawa ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wajahaya khatarihii abid ugu cusla oo kaga imanaya gobolka Oromiya oo doonaya guud ahaanba gobolkaasi inay gacanta ku dhigaan milishaadka Oromiya oo duulaan aad u ballaaran ka wada xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida ee gobolka Dawa. Gobolka Dawa ayaa dhawaan ku dagaalamay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo milishaad aad u tiro badan oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada oo dhawaan weerar saf ballaaran ku ekeeyay gobolkaasi, iyadoo dagaalo culus oo halkaasi ka dhacay guud ahaanba xogaga Oromada lagaga itaal roonaaday. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay guulo waaweyn ka gaareen, hase yeeshee qoomiyadda Oromada ayaa ka faa'iideysanaysa abaaraha, gaajada, macaluusha, khataraha aadka u baahnaa ka jira gobolkaasi oo weed inay guud ahaanba uga faa'iideysata arrintaasi, iyadoo duulaanka Oromada uu sii ballaadhay marba marka ka dambaysana ay xogaga Oromadu ay qaadayaan weeraro aad u culus oo guud ahaanba lagu mijaaxaabinayo amniga gobolkaasi, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida ay halkaasi u dirtay kumanaan ciidamaa oo guud ahaanba ka qayb qaadanaya xaaladda guud ee gobolkaasi iyo khataraha weyn ee ka taagan gobolka Dawa ee dowlad deegaanka Soomaalida. Milishaadka canfarta ayaa soo buuxu dhaafiyay galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida oo dhawaan dagaalo culus ay ku dhexmareen Soomaalida iyo canfarta. Xogaga canfarta ayaa mar kale si weyn isugu soo abaabulay galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida iyadoo dhaaraaya ciidan oo aad u ballaaran si weyn looga dareemayo galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xogaga canfarta ayaa waxaad ku maray inay mar kale qaadi doonaan duulaan in Soomaalidu mahadin doonaan ama guud ahaanba ay ku qasban ama gabi ahaanba ay ku qalbisanayaan deegaanada sida weyn loogu murasan yahay ee dhaca xuduudda deegaanadaasi ama wadada weyn ee isku xidha dalalka Jabuuti iyo Ethiopia. Xogaga canfartu habeen iyo maalin ugu taagan yihiin si deegaanadaasi gacanta ugu dhigilahayeen. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si weyn looga dareemaya kulamo xasaasi ah oo yeelanaya saraakiisha kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida uga tashanayaan ammaanka deegaanka xuduudda Soomaaliland iyo deegaanka Soomaalida oo laga dareemaya dhaaraaya ciidan oo aad u ballaaran. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa amar lagu siiyay inay ammaanka ilaaliyaan xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Soomaaliland, iyadoo dowladda Soomaaliland ay dhawaan sheegtay inay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay kasoo tallaabeen xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida ayna soo gaareen caasimadda gobolka Soor ee magaalada Laascaanood ay ka socdaan dagaalada culus ee u dhaxaysa xogaga SSC iyo maamulka Soomaaliland oo dagaalo culus halkaas ku haya. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay inay jawaabo culus ka bixin doonto Soomaaliland hadhawaaqii kasoo yidhi dhawaan ay ku eedaysay ciidamada deegaanka inay qayb libaaxla ka qaadanayaan dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida laga sugayo jawaabaha culus ee bixin doonto dhaaraayada ciidan ee ka soconaya xuduudda Soomaaliland. Ayaa cabsi weyn geliyay baa layidhi bulshada u kala tallaabaysay xuduudda deegaanka iyo Soomaaliland. Gobolka Tigray waxaa ka socday dhaqaaqyo cidan oo aad u ballaaran oo sameeyeen xogaga TPLF oo dhawaan lagu eedeeyay inay bilaabayaan weeraro culus oo ka dhanaa dowladda Ethiopia, iyadoo magaalada Mekele ee caasimadda gobolka Tigray laga dareemayay dhaqaaqyo cidan oo aadka u ballaaran. Xogaga TPLF ayaa sheegay inayna marnana suurtagal ahayn heshiiskii dhawaan ay dhexmaray dowladda Ethiopia iyo xogaga TPLF qaabka ay dowladdu u wajahayso mid u cuntamaysa bulshada Tigray, iyadoo xogaga Tigray mar kale ay wajahayaan colaadka ka imanaysa dowladda federaalka Ethiopia. TPLF ayaa dhawaan ku kala jabtay heshiiskii lala galay dowladda Ethiopia iyadoo laga baqayay inay dagaalo culus mar kale ay ka urtaan waqooyiga Ethiopia oo laba sano ay ka soconayaan dagaalada culus. Qodobareedkeena ugu dambeeya, jamhuuriyadda oo walaalaha fee xoreynta shacabka Oromiya ayaa qaaday weeraro aad u culus ay ku ekeysay fadhiisimo waaweyn oo ay ciidamada militariga Ethiopia ay ku lahaayeen gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya ayaa markasta ka dhacaan dagaalo aad u culus oo khasaare ba'an soo kala gaarsiiyay xogaga sida weyn isku haya gobolkaasi, iyadoo jamhuuriyadda oo walaalaha fee waxaad ku martay inay dowladda Ethiopia gabi ahaanba gobolkaasi ka saari doonto, iyadoo jamhuuriyaddu ay si maalinlaha u weerarto fariisimaha waaweyn ee reer ciidamada dowladda Ethiopia, iyadoo halkaas ay ka dhagshaan khasaare iyo dhimashada u ballaaran. Hase yeeshee dowladda Ethiopia ayaa sheegtay inay qaadayso weerar ayna mahdin doonin jamhuuriyadda walaalafe. Tan iyo kulantii dambe waxaan salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.